Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay gaaray dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa garoonka diyaaradaha Ankara waxaa ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan mas-uuliyiinta waddanka Turkiga oo ugu horeeya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ay kala hadli doonaan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo waayadii dambe ahaa mid aad u soo xoogaysanayay. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inta kulamadu socdaan inay ka wada hadli doonaan iskaashi ay ka sameeyaan dhinacyada amniga iyo ganacsiga, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ah safarkiisa ku wehelinaya wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdulqaadir Dige oo ah agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga iyo kulamada uu halkaasi kula qaadan doono mas-uuliyiinta dowladda Turkiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga Mudane Maxamuud Ozar, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdullaahi Aydiid iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, waxaana wadahadalladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku guuda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu uga xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sparta, waxaana halkaas ku tababartaa qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.